السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صاحبي يال وحنا جينا إني هدا هتاي اللي وفقنا وقبل دونا يعني رجينا يا وانفاد كري. السلام عليكم مدد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته والحمد لله. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جيت دورا جيت فدك أيوب وسلام يا صاحب. ها حتى نسمع قلنا هذا ما قال كشدوية هاي هذا نلصي ذكر تشيد diyaar waa sidi karaa waa ku dhaweynaa leerka diyaar waa ku keenaa haleerka een arinta inaan hore ka gudagalnaa rabnaa insha Allah bismillaahi kariim maadaama ay tahay in aad iyo aad u murugo leh runtii waa dhacdo aad iyo aad u xanuun badan waana dhacdo dhibaato badan een waxa nasiib darro ah in dhibaatooyin aad u fara badan ay la soo gudbaan dumarka Soomaaliyeed een ayuub haddaad shanqarta yeelan karto way fiican tahay haddaad shanqarta yeelan karto nalkana sidi kartaa ama fayruus wixii aad awoodo een aad iyo aad ayaan u jeclaanahaa insha Allah bismillaahi kariim aad u mahadsan tahay een lama arag lama maqal wax yar isug lama arag lama maqal iyo lagama sheekeyaan waxa ja uguba waana xaalad naxdin iyo mashaakil aad u fara badan leh waxa ja xanuun badan waana arrin ay indha badani la ilmayn doonaan qalbiye badanina ay la dilaaci doonaan Faadumo Ayuub Maxamed waxa ay dhalatay 25-kii bisha 3-aad 2010-kii Faadumo waa gabar sideed jir ah waxay la nooleed hooyadeed waxaa qabay nin laakiin nasiib darro halkaa waxaa ka dhacday arrin yaxyax iyo argagax leh waxaan jecelahay marka hore inaan idinku duugo bal inuu noo sharaxo aabbaha dhalay Faadumo sidii ay wax u dhaceen Ayuub anigoo dareemaya xanuunka ku haysta anigoo dareemaya dhibaatada jirta waxaan jecelahay bal marka hore inaad la wadaagto dadka Soomaaliyeed ee daafaha dunida kaa dhageysanaya xaajadan murugada leh iyo sida ay u dhacday. Marka hore asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan waxaan ku salaamayaa salaanta musigaal ka dhexayso asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad gabadhu horta gabadheedu waa gabar 8 jir ah waana gabar la kufsaday oo kufsi xun loo geystay waxa kaloo kufsaday aabaheed hooyadeed ninkii qabay ayaa kufsaday weliba waqtiyo kala dhaadheer iyo xaalado kala duwan ayaa jira gabadhiina hadda waa dhaawac oo meel u fayowna ma lahan dhinac walba ayuu ka isticmaalay ma garate goormaad ogaatay arintan naxdinta lehi inay dhacday goorma ayaad dareentay habeenkii jimcada ay taariikhdu ahayd 17-kii bishii bishan aan ku jirno 17-deedii sidee loo dareemay sidee xaaladdu ahaa ma nala wadaagi kartaa ma noo sharaxi kartaa sidee maxaa daranteen maxaa dhacay maxaa xaalku noqday gabadhiina markii arintan ay ku dhacday sidee idin kugu sheegtay niyow arintaasoo dhan waxaa ku tafatireeda gabadha hooyadeed ayaa gabadhii intaba sidee wax u dhaceen iyo qaabka ay loo fahmay waxa dhan ba hadda ayaa laydin tafatirayaa haye gabadha magaceed hooyadeed gabadha hooyadeed Xaliimo Nuuraala Xaliimo waa ku salaamayaa iidib Xaliimo Xaliimo waa ka xumahay runtii waa arrin naxdin leh ninki adiga ku qabay inuu gabadhaada faraxumeeyo waana arrin runtii aan ka dabqanayno oo aad iyo aad murugo u leh marka goorma ayaa dareentay dhacdadan xanuunka badan markii ay gabadhaada ku dhacday Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu walaale waqtigii aan dareemay oo aan ogaaday horta waqti fara badan oonan dareemay inay hortay socotay oo aanan waxba ka ogeyn oo iskama aanan jirin arrin macnaha lama filaanaha igu dhacday oo aanan ku baraarugsanayn waa gartay goormaad dareenta marka waxaan dareemay habeennimadii jimcaha oo hadda haba jimcihii aan shalayahay kii ka horreeyay habeennimadii ayaa waxaan maaga gabar deriska oo xanuunsan amaad u soo gargaartaa gabadhiiaan u tegay gabadhii nusu saac camalan ku soo maqnaayay gabar qandhaysana ahayd shaaxan usoo kariyay kaniniya soo naqsiyay markay yaraada kariyo gabadhii ii mahadcelis waa ka soo laabtay xaafadda kalkan soo galayna waxaan arkay gabadheydii ii hurdaysay oo soo jeeda goor habeen dugsi bay diga jireen maantao dhan ilma soo jeeday oo aan markan ka tegaayo intaan absaaciyo bar intaan kaadsheeyay aan seexiyey ahayd walaalle markaan soo laabtay oon gurigii imaaday dumcayaan isiri
كرن كقف وشي وكت جاي باس أفراد قبل أنت جاي دكانات مركب وانسال عبت مركب جرو جاي ما دينا وحنا أركب قبل ريدي وسوي جدا هاي محاك سوك اللي مركب إيرين الله هندي أو الله هندي أو الله هنجبي وحي ترى هاي وحي سوك اللي كادي هاي حد مركب كت جاي مكو كات شيء محاك داري محاك سوك اللي وكل عليه سدح تجرب كل عليه وحي قلت ترى هاي كادي قبلت أوكريه وحي تبدي قلت أيه. سيدي مركا ويدي نرأي حال دكتور نسوي كذا فينا ونسوي كذا أمور مركا نسوي مساعة منا كم قناعي مركا بنان كأولو بحي قبل ديدي أنا سيس حق أهو حقو ويدي وأنا وين دو قدو ديون إري هاي ها عبسنين أني كم الدلاي وقف كدير كرتمال أنا كأولينا ياكو يالي وحي إشاق ياكو الدلاي يا وياكو سوك عيي سيدات كسوك عدا إشاق مركا إرينا وحي قتري ninkaagi ayaa gabadhaadii farxumeeyay oo u galmooday miya macnuhu waa sidaas way waa goor habeen oo 4 saac 5 saac meelahaas ah oo waliba aan aniguna guriga banaanka uga maqnaayo oo na jiifin oo meel fogna jirin maxaa marka samaysay markii arintan naxdinta lahayd ay dhacday gabadhaydi markaan su'aalo weydiiyo ii cadaysay wixii meesha ka dhacay ay si fiican igu sheegtay oo qoyaankii maradeeda ku arkay oo wax walba ay ii cad yihiin habeenkii oo dhan waxay ii ahayd murugo iyo soo jeed subaxii markii ilaahay waa samadii beriyana dee waxaan ku kalahay eheladii gabadha eheladiisii eheladeedii saldhig yaa la orday ninkiina waa la xiray waxaan ka codsanayaa waxaan ka codsanayaa dowladda sharafta leh iyo xeer ilaaliyaha guud ee qaranka iyo maxkamadaha ka shaqeeya xuquuqda aadanaha inay ninkaas gacan dhexaad la iga qabtaan inay sida diinta islaamku ay qabto ay igu xukumaan inay si cadaalad ku jirto igu xukumaan ka codsanayaa dhakhtar ma la geeyey gabadha oo ma la cadeeyey in loo galmooday dhakhtar waa la geeyey dhakhtar badan aa la geeyey maantadan u dambeysa dhakhtaraan geeyey dhaawacii weli waa jiraa jimcihii hadda jimcihii si kale u ahay dhaawacii weli waa jiraa ilaa hadda hertaa dhakhaatiirtu daawo iyo cabashay kasoo sheegayaan barar baa jira weliadaalad ma hesheen dowladda soomaaliya waxaa la ii sheegay oo gabadha aabaheed ii sheegay ninkani xanuunka kale oo jira inuu yahay nin ka tirsan ciidanka dowladda soomaaliya oo askari ah arrinta iyada ahi ma jirtaa haa dowladda soomaaliya ka tirsan yahay guuta shanaad uu ka tirsanaay ururka gorgor la yidhaahda ka tirsan yahay oo isku dhafka cusub ee ciidamada gobollada laga soo kamid yahay waa askari waa hubaysan yahay waa shaqayn jiray inta xabsigan ka horeydana xeradiisu ka tirsanaa dowladda soomaaliya cadaalad iyo gacan ma ka hesheen xariga ninkan ma xiran yahay oo maqiiqa xabsiga ma ku jiraa ilaa iyo haddeertan wax la taaban karoon iraa dowladda soomaaliya waxaase ii qabata kama hayo waxaan ka codsanayaa dowladda soomaaliya mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad inay si xuquuqda insaanka iyo aadannimada iyo islaamnimada ku jirto ay gacan dhexaadle igu digaan ninkaaseeto ay sharciga ila tiigsadaan ayagaa xoogeeniya indahaniya tabarteeniya sadad maataa oo la dhibaateeyey oo si xumaaya nahay waxaan ka codsanayaa walaalaha soomaaliyeed hay-adaha xuquuqda insaanka iyo wixii aniga iga tabar dhaamana inay gabadhaaseeta caafimaad iila soo gaaraan gabadhu waa xanuunsan tahay waa dhibaataysan tahay hore iyo gadaal gaadida ma ceshan karto waa igubay ku leedahay inay cararto ood musqusha biyo uga dabageyda maahan inay kaada inta soo kicido ama ay soo qabato ay inta biyo shubato si xarakaadle musqusha u gasha lagama yaabo waa arrin xanuun badan aad ayaan uga xumahay xanuunkana waa kula wadaagayaa ilaahayna subxaanahu watacaala ha caafiyo dowladda soomaaliyana waxaan weydiisanaynaa inay caafimaad degdega gabadha la raadiso ninkii isaga ahaa ee adiga ku qabay ee gabadhaada u galmooday ma qiran yahay falkan inuu sameeyey ma ogol yahay oo shaydaanbaha ku qaado laakiin ma qiran yahay inuu arrintan iyada ah ka dambeeyey haa waa qiran yahay waa qiran yahay taas wuxuu weliba isaga difaacay maanta markii xeer ilaaliyaha xuquuqda la horgeeyey xafiis u dooda xuquuqda haweenka oo xeer ilaalinta qaranka ku yaala la geeyey maxaa kugu dhacay nin weynaata nin mas-uuliyataa dan askariyata sharciyaqaanata waxaas maxaa kugu qaaday markii la yiri wuxuu yiri hooyadeeda laba bilood isku keydiiday laba bilood ila dagaashay laba bilood saan yeeshay waxna kama jiraan hadda laba caruurahan u hayaa oo mid kan yar oo dhabta ii saaran uu yahay midna ay isaga sanad iyo hal bil ka weyn tahay
magaciisa ma nala wadaagi kartaa oo saddexan ninka isaga ah ee khasaaraha geystay? Waxaa la dhahaa Xasan Cilmi Ibraahim. Waa gartay. Wax kaloo handadaada ee aad kala kulantay odayaasha dhaqanku arintan oo kaleeto way maldahaan oo dhaqan iyo xeer ayaa loo leexiyaa, odayaashii mid ku soo baxeen oo arintiina ma laga hadlay oo labada dhinac saddexda dhinac ma laga wada hadlay arintan? Waa jirtaa handadaad, iyo weliba meeshii maxkamad kastoon geyno lacag ay dul dhigaayeen, meel kastoon geyno lacag ay la dul taagnaayeen. Dacwadu waxay ilaa jibcihii hadda ilaa hadda ka dhaqaaqa la'dahay waxa waaye odayaasha ciddiis ahay aanu cadaalad. Waa gartay. Aadan uga xumahay, runtii waa dhibaato weyn, waa arrin naxtin leh, waa arrin murugo leh. Waa kula dareemaynaa xanuunka iyo dhibaatada. Suurtagal ma tahay, inkastoo sharciga saxaafadda uusan ogolayn cunug aan qaangaarin in la waraysto, haddana maadaama arrintani ay arrin dhibaato la tahay, inaan la hadalno gabadhii suurtagal ma tahay? Ma la hadli karnaa xataa dhibaatada iyo xanuunka haya iyo waxa ay dadweynaha iyo dowladdaba weydiinayso? waxaan filayaa telefoon khadka ayaa ka go-ay, ayaan filayaa. Walaalayaal, runtii waa arrin naxtin leh, waa murugo, waana arrin lama arag, lama maqan, lagama sheekeeyaan ah. Waa arrin dhibaato ah, waa arrin aad iyo aad looga murugoodo. Runtii aad iyo aad ayay u tahay dhibaato. Shareecada Islaamkuna arrintan iyada ah meel fog ayay saartay. Waana dhibaato weyn, waana arrin runtii u baahan inaan ka damqanno haddii aan nahay shacbiga Soomaaliyeed dhibaatada iyada ah ee dhacday. Shareecada Islaamku gabadha ay naagtaadu dhashay iyo gabadha aad adugu dhashay waxay ku kala duwan yihiin, ma lahan. Waxay ku kala duwan yihiin oo keliya dhaxalka. Gabadha ay naagtaadu dhashay kuma dhaxlayso, laakiin inta kale oo xuquuqa oo ay gabadha adiga aad dhashay ay kugu leedahay ayay gabadha xaaskaagu ay hore u wadatay ay kugu leedahay. Waxay ahayd arrin runtii mucjiso leh, waa arrin naxtin leh, waa arrin aad iyo aad looga naxo, waa arrin u baahan in maaragtay wax badan ee dowladda Soomaaliya, odayaasha dhaqanka iyo culimada diinka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho jooga ee arrinta iyada ah ay ka dhacday in laga qabto. Maraan sii fogeyn oo dhowr asbuuc laga joogo ayaa gabar Soomaaliyeed inta loo galmooday farjigana xabad looga dhuftay. Dhacdooyinkanina waa dhacdooyin soo noqnoqda oo maalin walba dhaca, mar walba murugo iyo uur ku taalla ayay nagu abuurtaa. Dhibanayaasha faldamiyeedkaas geystana si nabadgelyo leh ayay u mushaaxayaan wadooyinka waaweyn ee magaalo walba. Waa arrin u baahan runtii in laga dhiidhiyo, waa arrin aad iyo aad naxtin u leh, waa arrin murugo leh, waa arrin dhibaato leh. Haddii ay suurtagal ii noqoto, mar kale ku laaban doonaa inaan live ka soo geliyo insha allah biidmillaahi kariim. Faaduma Ayuub waa gabar yar oo 8 jir ah, sidaad maqlayseen hooyadeed iyo aabaheedba ay sheegeenna waxaa dhibaato u geystay ninkii hooyadeed qabay. Runtii waa naxtin, waa dhibaato, waa mashaakil. Runtii arrin aad iyo aad u xun, arrin aad iyo aad u xun weeye. Waana arrin aan aad iyo aad uga naxayno. Marka insha allahu biidmillahi kariim live-ka ayaan wa raadinayaa haddii aan helo mar kale. Ayuub, haddaad imaqasho fadlan soo gal mar kale, haddaad imaqasho insha allahu biidmillahi kariim. Allah subxaanahu wa tacaala ha u yasiro. Waa arrin runtii murugadeeda leh. Ninku Soomaaliyu jooga Ilhan Filibo, Soomaaliyu jooga ninkan, waa nin Soomaaliya magaalada Muqdisho aad adugu hadda joogta ayay arrintani ka dhacday. Hooyadeed ayuu u galmooday gabadha ninka qabay, macnaa gabadha adeer ayuu u yahay, hooyadeed ayuu qabaa. Arrinta iyada ahina runtii waa arrin naxtin leh, waa arrin murugo leh, waa arrin aad iyo aad dhibaato u leh, waa arrin aad iyo aad looga naxo, waa arrin maaragtay murugo badan leh. Marka insha allah biidmillaahi kariim, haddii allah awoodda sare leh raalli ka noqdo arrinta iyada ah, waa in xal loo helo, waana in la raadiyo. Insha allah biidmillaahi kariim. Ayuub uu ka go-ay dhibaataa jirta runtii weyn. Arrin aad iyo aad looga naxo weeye, arrin aad iyo aad u xun weeye, arrin aan fiicnayn weeye. Marka insha allah biidmillaahi kariim, runtii waa wax laga murugoodo oo aad iyo aad dhibaato u leh. Waa arrin naxtin leh, waa arrin dhibaato leh.
marka ragga soomaaliyeedna waxaan kula dadaarmayaa xaaskiina ha furanina. Waad u jeedaa dhibaatada dhacayso, waa arrin runtii soo noqnoqotay, arrin maalin walba dhacda, mar walba dhacda, ma xilli walba timaada, arrin aad iyo aad u xun weeye. Marka insha allah bismillaahi kariim wiilka ayaan dib u raadinayaa, mar kale ayaan haddana lifeka soo gelaynaa. Waa naxdin iyo murugo qalbiyadeenna saameynaysa, mar walbana ku hari doonta. waxaan u rajaynayaa Faadumo, Ayuub, Maxamed in ilaahay subxaana wa tacaala u dhib yareeyo 8 jir la kubsaday, qori lagu qabtay, dhibaataduna ay ka dhalatay qoyskeeda iyo ninkii hooyadeed qabay inuu u galmoodo oo si sharci darra ah ugu galmoodo. Runtii waa arrin naxdin iyo murugo leh. insha allah bismillaahi kariim aabihii ayaan raadinayaa, aan isu soo noqono insha allah.